وعن ونكسن داوضي يعني ميل كستا ونك داوان سان نحريس ربي كوركي ناهاتو كونا سو دوادع موقال حوك يحي سابله ويدي كد دياريني لما نيال جيمز وهورانتي بيشان لغو صوبان ديگه دل كمريكن كا دا أهانا لشيغي إني جران بقول يشن إيه اللحنة صنو وصحافيات كسو بحي هوليبورد وسترن أمريكان كولكشنس أيا وحا لغو شيغي لبدن جيمسين يقايب كا أهايين ورو المو جونيسا كلوا سدح بقول أوفر شحن وقار نكي سغالي طوانات لغا هلي قنتو هوسي إبدوين تا أتلانتيكا قيبة بدن أو كميدة فرشحن كاسنا أي كميدة هايين ألابتي سارين مركبكي لورنجري The Shape of Gold أمبوزي مركبكي داهبكا كاسو كوستد بقول كونتانية تضبادي توفان حوغن ايكو حالشي سوك او كالغوشي بناما اي نيويورك قار كاميدة ديوغو عروري ايا وحشيغيني مر انسوغيين الاب تنيني سوغادو سوغيضا مراكنكا دنكا كالي فريد هوليبورد واحمد حينا هوليبورد وسترن امريكان كولكشنز ايا مقالو كو دابعي مجالد دا لايف ايا وحاو شاقي لودن سرواليني كمديهين هانتدي ابي دقو وينيد ايا هاشو هادو مقالهان وحالا شاقي انان اا لو قرنين لبودن سروال وحياباها اي كسمي سيهين مركا لغا ريبو اني ككو بيهين لبودن مدب اي بونيغا اي مدوغا kasto hadaba lagu iibiyay labadan surwaal lacag ka badan 100 kun oo dollar ka mareekanka hadana waxa la sheegay in ay ahaayeen alaabta ugu raqiisnayd ee internet mar waqtigaas markabkaas The Shape of Gold dadka kale waxa la sheegay markabka inay saarnaayeen dadyo badan oo hodan ah iyo waliba lamaanayaal jecla inay ku soo qaataan bilaa hore guurkooda xeebaha bari ee Panama nasiib darrase September 1807 ayay haleeshay duufaan xoog badan oo muddo dhowr cisha ku garaacaysay markabka halkaas isla markaana waxyeelo badan u gaarsiisay 420 ka mid ah 578 rakaabkii shaqaalihii saarna ayaa ku geeriyooday halkaas nasiib wanaag 138 qof oo 94 ka mid ah rag ahaayeen baa ka badbaaday musiibada hadaba daawade adigu musiisan lahayd lacagta xadigaa leeg labadaas surwaal lacalla hadiiba aad joog lahayd goobta uu iibku ka dhacayo haduu hagaaga jirku wada hagaagaya haduu xumaado jirku waa wada xumaanaya hello ha maamo ma fiican tahay nabad uu iska warama hooyo waxaan ahay nin dhibaateysan gabadhii laga qalay dhaqtar ku jirto caruurtiisana ay kaga joonaysaa haye hooyo lacagta intaan haystay moobilkaaga ku soo dhacday biyaygaaga ka soo khaldameen hooyo moobilkaaga maamo ku soo dhacay hooyo waan kuu soo celinay anigu hooyo garan maaye bal aan u yeedho hooyo kaygii inaan ahaa hooyo isugu allah axmedow hee hooyo hee hada hooyo hee hooyo nin dhibban ba hooyo la soo hadlay wixii igu yidhi hooyo gabadh ba dhaqtarkayga ka fuulan kow caruurtiina waxaan dabka u saara maahay wixii aan haystayna moobilkaagan bay igaga soo dhaceen bu hooyo yidhi dee hooyo u celiyo waxaan doonayaa hooyo waxaan umaleynayaa dad 300 mar gabadhan baa weeyo lagu qalay kontan loo iyo ugu tartay kaga kaga waxa sima jiraane wax tuug baa soo baxday imka noocan ku shaqeysata haye degdeg un bay oranayaan qofkuna wuxuu haystay ayuu dira aan ka hubiye haye tuug xariif oo dhulka is dhigaya ayaa soo baxay isig bal oo yey malak xas yo eegag debalay ku wakaas oo ku sheegay fariinta ku timid ba ma hadii sharciyeysnayd shirkadda ka soo baxaysay waa tu mobile laga soo diray noocan ay ku shaqeystaan ii soo dirbay kuna hadda qod u diraysa ana la hadlay ikaad hello hello artuu gaga saqatan ka ilaa dadka ka qabto lahayn lacagta noo soo celi uu dhigay hor markuu arkay inaan ogaaday wala hawl iyo waxa si ma ka been ba ha waa been iiman kale waa tuug weeyaan hadaba waxaan kala hadaa aragto xabaha ku degdegan xalaha u dirine xaraagaaga la soo ayuu ha maamil shirkadda Telesom waxa ay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo ku tiraahda lacag ayaa ay ka soo khaldantay ee ay soo celin fadlan hubi xaraagaaga oo eeg in farintu kaaga timid aynan aid oo dollar ah iyo sidoo kale saddex tuu oo ah Somaliland shilling maamil moobilkaagu waa khasnadda maaliyadeed ee fadlan ilaasho